السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن دا وضيا لذي الكمبا مال والبا دون دا دافيد عن دقا دا ونعيسان كسو دوا دا وراركي قد دن بي عموراها صوماليا يا عالمكا وانو غبرتين حليا دانو قلاتي قد بدات قد ودون تان وراركا قراتي فينا وحا كمدا madaxweyne farmaajo kulamo gooni gooni ah la qaatay madax ka socota wadamada Afrika xilli uu maanta shir caalami ah uga qayb galayo magaalada Kampala ee caasimada wadankaasi Uganda Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo kulan baabadu xireen oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka Jubaland magaalada Kismaayo kula yeeshay madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe hay'adaha amniga dawladda Soomaaliya ayaa isbeddel degdeg ah lagu sameeyay iyadoo iminka ay socdaan dadaalladii ugu dambeeyay arintaasi isbeddelka lagu sameeyay dawladaha Turkiga iyo sidoo kale UK-na waxay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya dagaal cirka iyo dhulka ayaa xalay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka waxay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose akhbaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Gratifina waxa kamida madaxweynaha dalkaasi Algeria ayaa iska ka haray doorashada wadankaasi ka dhacaysa xilli ay shacabkiisu ka dalbadeen inuu san ka qayb galin doorashada wadankaasi qodobadaas iyo qodobo kale oo daasoonaya in kugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyay amuraha Soomaaliya iyo caalamka waa mar kale tee iyo wararka Gratif kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal aanu ku horeynay wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xalay gaaray magaalada Kampala ee caasimada wadankaas Uganda ayaa bilaabay kulamo gooni gooni ah ay la qaateen madax ka socota wadamada Afrika kuwaas oo ayaguna ka qayb galaya shir caalami ah oo ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada wadankaas Uganda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku weelinayaan safarkiisa wasiirka arrimaha dabada iyo wasiir dawladda wasaaradda arrimaha dabada ayaa kulamadooda kala duwan waxay la qaateen mas'uuliyiin sarsare oo ka socday wadamada Afrika iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah waxaana looga wada hadlay xoojinta amniga Soomaaliya iyo sidii wadamada Afrika ay u xoojin lahaayeen iskaashiga ay la leeyihiin Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale u daneynaya in wadamada Afrika ka dhacsiyay sidii Soomaaliya u garab istaagi lahaayeen shirka ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda oo looga hadlayo arrimaha xasiloonida wadamada qaarada Afrika waxa ka qayb galaya madaxweynayaasha dalalka Uganda, Koonfur Afrika, Tanzania, Kenya iyo wakiilada ka socda hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa ka socda hay'adaha maxalliga iyadoo madaxweyne Farmaajo uu shirkaasi ka qayb galayo kulamada halkaasi ka dhacay ee iminka ay yeesheen madaxda Soomaalida iyo sidoo kale kuwa ka socda wadamada Afrika intooda badan waxa deerada lagu saaray xaaladda xasiloonida Soomaaliya iyadoo la filayo madaxweynuhu inuu kulamo gooni gooni ah u la qaato madaxda kala duwan ee shirkaasi ka qayb galaysa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyrena kulan albaabada ay xoreen yihiin ayuu magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubaland waxa uu kula kulmay Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe waxaana ka wada hadlay doorashada ka dhacaysa Jubaland kulanka oo ahaa mid albaabadu ay xiran yihiin oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimada ku meelgaarka maamulka Jubaland waxaa si weyn loogu falaqay doorashada ka dhacaysa deegaanada Jubaland iyo sida ay noqonayso Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo daneynayay inuu iskaashi la yeesho madaxweyne Ahmed Madobe ayaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii doorashadaas ay ugu dhici lahayd si cadaalad ah isla markaasna Jubaland ay u qabal lahayd doorasho ay ka soo qayb galaan dhammaan musharaxiinta kala duwan iyo dadka ka raayiga duwan madaxweyne Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa ku qanciyay madaxweynaha maamulka Jubaland in Ahmed Madobe uu albaabada u furo cid walba oo daneynaysa inay ka qayb qaadato doorashada ka dhacaysa Jubaland Ahmed Madobe ayaa la aaminsan yahay inuu inta badan iska ilaalinayo dhagarta ay u suurtagalta inay u soo maleeyaan nabad iyo nolol kuwaas oo doonaya in musharrax si weyn u taageersan ku soo baxo deegaanada Jubaland Mulse iminka Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn isku dhawayeen isla markaasna ay doonayaan inay iska kaashadaan arrimaha doorashooyinka ee ugu soo foole
رئيس الوزراء الصومالي مدن حسن علي قير يا كلن كو لقات مدحونا جبلان احمد محمد السلان احمد مدو سيده كلت او بلان قاداي ان دوله الصوماليه سي خوجين دوتو تاغيره مامولكيسه اسلام مركاس ناي كرب استاغ دونتو اسغنا لوغا باهيان دوله لا شقايو اسلام مركاس نو قبطو وخ والبو صورته قال كدغيهنا دورشدو كو دحدو سيده لوغو تلا غلاي arintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhawaan magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meelgaarka maamulka Jubaland la qorsheynayay inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulkaasi Jubaland ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyr ayaa sidoo kale ta kulamo gooni gooniyo waxuu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Kismaayo waxuna kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa taageerada ay u hayaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya رئيس الوزراء حسن علي قير سيدو قلت واحو خوصتا كحرق انتاقرة شعب كي يكون سنتا دولة صوماليا اسلام مركاسن لوغ بهايا نسيو وينو قرب استاقان مدن رئيس الوزراء حسن علي قير يا سيدو قلت ما انتا كغيب قلت دونا دافرك مشاريع ووين ولغا سمين يا مقالة دا كسمايو عاصمت دا كميلقار كا جبلان رئيس الوزراء الصومالي مدن حسن علي قير يا احمد مدوبي يا ارماي كود هادلن سيدو كلت وها كميد اها ارمها امانك يا خورينت ديغانادا غانتا كمق جبلان احمد مدوبي و خو سو بدغ ارمها كو ادن سيدا جبلان دونيسين كو خريسو ديغانادا كمق غانتا جبلان رئيس الوزراء حسن علي قيرنا و اسور نو سو بدغ سيدا دولتا صوماليا يو دنينيسين لا خريي ديغانادا كمق غانتا دولتا يمامولك جبلان iskaashiga dhaxmar iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyr iyo madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa la filayaa inuu miro dhalo kadib kulamada ka socday kadib kulamo xoogan oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ta kuwa kale oo ay u balansayeen madaxweynaha Jubaland iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyr qorshihii ugu dambeeyay isbeddel lagu sameeyay hay'adaha amniga dawladda Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe ku aadan sidii isbeddel muuqda lagu sameyn lahaa hay'adaha amniga magaalada Muqdisho kadib markii magaalada Muqdisho ay ku soo kordheen weerarada iyo dilalka qorsheysan ee ka dhacaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxay qorsheynaysaa in isbeddel ay ku sameeyso wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada booliska oo labaduba la filayo inay xilalka laga qaado isla markaasna lagu magacaabo mas'uuliyiin kale ee sidoo kale ee isbeddelada la filayo in lagu sameeyo hay'adaha amniga waxa ka mid noqon doona magacaabista taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirtoonka qaranka oo hadda si ku meel gaar ah u soo hayo taliyaha ku xigeenka hay'adda nabad sugidda iyo sirtoonka qaranka Faad Yasin Xaji Aadan qudhiisa waxa safar uu dalka dabadiisa uga maqan yahay muddooyinkii dambe waxaan la sheegay in hay'adda nabad sugidda iyo sirtoonka qaranka ay dhanka maamul xumada darteed habacsanaan ay ugu jirto wajiyaal cusub ayaa la qorsheynayaa inay ka soo dhax muuqdaan isbeddelada lagu sameynayo hay'adaha amniga waxaana la baadi goobaya xeel dheeriyaal amni oo ka qayb qaata amni ku soo dabaalada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka asagoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo arrintaasi kala hadlay mar uu la kulmay mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidamada Yaweena Farmaajo ayaa waxa uu sheegay saraakiisha ciidamada iyo gudoomiyasha degmooyinka in laba sano oo la soo dhaafay dawladda Soomaaliya ay ku fashilantay in wax ka qabato amniga magaalada Muqdisho waxaana iminka madaxweynaha Soomaaliya uu hoosta ka xariiqay isbeddel loo baahan yahay talaabada isbeddelka lagu sameeyay hay'adaha amniga ayaa ku soo aadaysa xilli toddobaadkii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen weeraro iyo qaraxyo dad badan ay ku dhinteen ayagoo sidoo kale magaalada Muqdishona uu ka jiro culays dhanka amniga oo dadka deegaanka ay cabsanayaan dawladda federaalka Soomaaliya haday qaado talaabada iminka ay wado ee ku aadan inay xilka ka xayuubiso wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada isla markaasna ay ku beddelsho xeel dheeriyaal dhanka amniga waxa suurtagal ah in amniga magaalada Muqdisho wax weyn iska bedelo dadka deegaanka waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya haday ku sii socoto sida ay tahay in amankeedu marba mar ka dumay ka sii xumaanayo balse dawladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado talaabo isbeddel lagu sameeyo hay'adaha amniga iyo wasaaradda amniga oo ayadu hor kacaysa hay'adaha kala duwan ee amanka waxaa la filayaa in markii uu dhaco isbeddelkan ay wax weyn iska bedelaan xaaladda amniga magaalada Muqdisho oo ay dadka deegaanka u heelan yihiin sidii u soo dhaweyn lahaayeen talaabada isbeddel ee hay'adaha amniga ku yimaada dawladaha Turkiga iyo UK ayaa ka wada hadlay amuraha Soomaaliya iyo siyaasadaha kala duwan ee gudaha dalka Soomaaliya safiirka dalka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dawladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya Benter Father waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya labadan safiir ayaa waxa ay isla soo hadal qaadeen taageerada military dhaqaalaha amniga ay dalka Soomaaliya ka taageeraan iyo horumarinta la doonayo in Soomaaliya
ay ku dhaqaaqdo isla markaana horumar lagu sameeyo guud ahaan baqaybaha kala duwan ee gobolada iyo sidoo kale magaalooyinka ka tirsan jamhuuriyadda Soomaaliya. Safiirka dawladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Feather ayaa waxa uu dhankiisa Turkiga uga mahadceliyay sida dawladdiisu uga qayb qaadanayso dib u heshiiska Soomaaliya oo ku aadan sida ay ula socoto dadaalada kala duwan ee iminka ka soconaya gudaha dalka iyo sida dawladda Turkiga uga go'antay inay taageerto Soomaaliya. Ayaba kale ee labadahan safiir ay ka wada hadleen ayaa waxa ka mid ah arrimaha la xiriira xoojinta xiriirka dawlad goboleedyada iyo dawladda Soomaaliya iyo sidii guud ahaanba la iskaga kaashan lahaa arrimaha geeska Afrika. Dawladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxay aad uga caawisaa dhinaca militariga, waxaana dawladda Soomaaliya ay u furtay saling militari oo lagu tababaro ciidamada qaranka. Ingiriiska ayaa sidoo kale dawladda Soomaaliya ka taageera tababarada ciidamada iyo sidii ay ugu guuleysan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Iminka dawladaha Turkiga iyo sidoo kale UK ayaa iska kaashanaya xaaladaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya, waxayna doonayaan in xiriirkooda kala dhexeeya dawladda Soomaaliya ay sare u soo qaadaan si loogu guuleysto in wax badan laga qabto xaaladda ammaanka gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay sidoo kale labadan mas-uul kulamo la qaataan maadaama ay isku soo afkarteen in Soomaaliya siyaasadeeda wax badan laga qabto, isla markaasna dawladaha UK iyo Turkiga ay Soomaaliya taageero xoogan u muujiyaan. Ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ayaa weerarey cirka iyo dhulka waxay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in ciidamo ka tirsan kuwa kumaa dooska Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ay weerar ku qaadeen deegaanka Daru Salaam oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka weerarka lagu qaaday ayaa waxaa ku sugnaa xarakada Al-Shabaab, waxaana dadka ku sugan deegaankaasi ay u sheegeen warbaahinta in ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka halkaas ay duqeyma ku garaaceen, deetana ay galeen ciidamo lug ah sida la xaqiijiyay. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkaasi halkaasi ka dhacay uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, hase yeeshee weli ma jirto cisir rasmi ah u xaqiijisay maadaama ay ahayd xilli habeen, isla markaasna dadku ay wada jiifeen. Arkada Al-Shabaab ayaa warkaasi ku soo qoray badaha internetka, waxayna sheegeen inay iska difaaceen ayna fashiliyeen weeraro uga yimid ciidamada kumaadooska Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran iyo kuwa Mareykanka, kuwaasoo iyagu hoobiyaal iyo sidoo kale gantaal ku garaacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale dagaalka oo socday muddo aan yarayn ayaa waxa la sheegay in cirka iyo dhulka ay iska kaashanayeen ciidamada amar. Sidoo kale dagaalka oo socday muddo ayaa waxa isku jiray duqeyn cirka iyo sidoo kale ciidamada lugta ee kumaadooska Soomaaliya, waxana la sheegay in Al-Shabaab duqeymahaasi waxyeelo loogu gaarsiiyay, iyadoona la sheegay in laba ruux oo shacab ah ay halkaas ugu waxyeelooday sida la xaqiijiyay. Ma jiraan dhankooda wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada kumaadooska Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan AFRICOM oo inta badan weerarada ka fuliya deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ee gobolada dalka. Dooyinkii dhameeyay ciidamada kumaadooska Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda Mareykanka oo taageero cirka iyo dhulka siinaya ayaa waxa ay ka dhacayeen deegaano ka tirsan gobolada dalka oo ay weerarayeen meelaha ugu badan ee weerarada ay ka geystaan waxaa ka mid ah gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale gobolo ka tirsan Baaya Bakool. Dowladda Jabaan ayaa lacag ugu deeqday barnaamijka ka hortagga khatarta miinooyinka ee Soomaaliya. Hadal qoraal oo ka soo baxay safaaradda Jabaan ee magaalada Nairobi ayaa lagu sheegay in dowladda Jabaan ay $1 million ugu deeqday hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan miino baarista. Lacagtaasi waxaa la sheegay in loogu deeqayo sidii looga hortagay khatarta miinooyinka ee dadka rayidka. Dowladda Jabaan ayaa waxay sheegtay inay muhiim ay tahay in laga hortago, isla markaasna ayadu daneeyayso in qaramada midoobay lacagtan ay ugu deeqdeen wax looga qabto arrimaha miinooyinka iyo walxaha qarxa, iyadoo laga taageerayo ciidamada amniga si buuxdan ay u helayaan taageerada qaramada midoobay hay'adda u qaabilsan miino baarista. Afhayeenka safaaradda Jabaan ee magaalada Nairobi waxa uu sheegay in dowladda Jabaan ay taageero dhan kolba ay siinayso shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ay ka taageerayso sidii looga hortagi lahaa waxyeelada ka soo gaarta miinooyinka dhulka ku aasan. Dowladda Jabaan ayaa waxay sheegtay in taageero xoogan ay u muujinayso dowladda Soomaaliya, isla markaasna ay dhaqaalahan ugu talagashay wax looga qabto xaaladaha ammaanka iyo sidoo kale deganaanshaha Soomaaliya.
dhinaca kale tana dawladda Jabaan ayaa waxa ay sheegtay in ay shantii Soomaaliya la soo dhaafay ay hawlgalada minbaarista Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan $7.3 million isla markaasna loogu talagalay in wax looga qabto xaaladaha kala duwan ee minbaarista Soomaaliya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabaan ayaa muddooyinka dambe xiriirkooda soo wanaagsanaanayay waxaana dowladda Jabaan xilligan ay sheegaysaa in Soomaaliya ka taageerayso arrimo la xiriira dhanka amniga iyo koortaga qatarta ka dhalan karta waxyaabaha la xiriira miinooyinka ay ku jiraan dhulka maadaama Soomaaliya ay dagaalo sokeey hore uga dhaceen isla markaasna miinooyin badan ay ku haasay yihiin dowladda waddanka Mareykanka ayaa shirkadda Banja waxay ku wargelisay inay hubiso badqabka diyaaradaha maamulka duulista hawada dowladda Mareykanka ayaa waxa uu sheegay shirkadaha diyaaradaha ay rumaysan yihiin diyaaradaha loo yaqaan Bion oo asa 737 MAX 8 ay tahay diyaarad la isku halayn karo isla markaasna dib u habeyn loo sameyn karo nuuceeda lana baari karo sida ay ku burburtay diyaaradii ku burburtay gudaha waddanka Itoobiya diyaaradda oo laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa waxay ka soo duushay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa xaddii iyadoona ay ku dhoofaysay inta u dhaxaysa magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa 6 daqiiqo oo kaliya ayayna hawada ku burburtay markii ay ku jirtay iyadoo ay ku dhinteen 157 qofood oo saarna diyaaradaasi shirkaasi ayaa waxa ku horeeyay shir kale oo ay ku dhinteen 189 qofood oo rakaab ahayd kaas oo saarna diyaaradda loo aqoon jiray Lion Air 737 MAX 8 oo ku burburtay bishii October ee sanadkii horeeyay qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ayaa ku baaqay in diyaaradda nuuceedu yaabiyaan 737 MAX 8 la hakiyo isla markaasna aan la isticmaalin inta baaritaan buuxa lagu sameynayo balse ameenka xalay ayaa war uu soo saaray maamulka duulista hawada dowladda Mareykanka ayaa waxa uu ku sheegay arintaasi la doonayo kaliya in baaritaan lagu sameeyo isagoona sheegay in badqabka diyaaradahaasi la isku halleyn karo madaxweynaha dalka Aljeeriyana waxa uu iskaga tanaasulay in xirkaasi markii shanaad uu tartamo madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdi Casiis ayaa waxa uu ku dhawaaqay in iskaga haray doorashada madaxtinimada ka dhacaysa waddankaasi madaxweynahan oo iminka xanuunsanaya ayaa soo xukumay waddankaasi muddo 20 sano waxa uuna aqbalay dalab uga yimid shacabiga waddanka Aljeeriya kuwaasoo iminka sameeyay dowdaxyaal waaweyn madaxweynaha waddankaasi badan soo xukumay waxa uu aqbalay dalab kaga yimid shacabkiisa oo dowdaxyo badan ka dhigay magaalooyin badan oo ka tirsan waddanka Aljeeriya kuwaasoo dalbanaya inuu samarkii shanaad u tartamin madaxweynaha waddankaasi Aljeeriya Cabdi Casiis Cabdicasiis ayaa habeenkii xalay warar soo saaray ku dhawaaqay inuu gabi ahaanba iskaga haray doorashada ka dhacaysa waddanka Aljeeriya isla markaasna doorashada ay u dhici doonto si wanaagsan arintaas waxa soo dhaweeyay shacabka waddankaas oo in badan ku taamayay inay helaan isbeddel hoggaamiyeed maadaama uu muddo ku dhow 20 sano wasagu soo maamulayay isla markaasna dadku ay qirayaan waxqabad muuqda uu ka sameeyay waddanka Aljeeriya iminka waxaa la filayaa in siyaasiyiin badan ay qudareynayaan inuu tartamo xilka madaxtinimada waddankaasi Aljeeriya oo sidoo kale ay wajahayaan loolalo culus oo iyaga dhexdooda isla markaasna la filayo inuu sa loolan dhanka madaxtinimada uusan kala kulmin madaxweynaha waddankaasi Cabdi Casiis oo horey uga cabsanayeen maadaama uu doorashada iskaga haray wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka aad kala socoteen Gara TV waagantaas intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh.